waxaa maanta magaalada muqdisho cudurka COVID-19 ugu geeriyay gaar ahaan isbitaal Martini wasiir dowladii wasaaradda cadaalada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxo waxaana ka tacsiyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa ka tacsiyay geerida wasiir dowladii cadaalada wasiir dowladii wasaaradda cadaalada Hirshabeelle xildhibaan Khaliif Muumin Tooxo isla markaana wuxuu sheegay inuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo aanay marlaba ilaawi doonin kaalintiisa uu ka lahaa baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda dhinaca kale guddoomiyaha golaha xeer dejinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan guddoonka magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale shacabka wuxuu tacsi tiraanyan leh u diray marxuun xildhibaan hore Khaliif Muumin Tooxo oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa yiri waxaan tacsida iyo tiiranyada la qaybsanayaa qoyska ehelka asxaabta iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuun Khaliif wuxuuna Alle uga baryay inuu jannada firdowso hoygiisa ka dhigo samar iyo iimaan Allah ka siiyo qoyskii iyo sidoo kale dadkii uu ka baxay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle iyo siyaasiyiin kale ayaa ka tacsiyay geerida wasiir dowladii wasaaradda cadaalada Hirshabeelle sidoo kalena waxaa jira xildhibaano badan oo iyaguna tacsidan ka qayb qaatay dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waare ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta tacsida u diray Allah u naxariistay xildhibaan hore wasiir dowladii wasaaradda cadaalada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxo